madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu sheegay in maalinimada Isniinta uu maamulkiisu ka hadli doono xaaladda Sacuudiga kadib warbixintii ay soo saareen sirdoonka Mareykanka ee ku saabsanayd in dhaxal sugay Maxamed bin Salman uu ansixiyay qorshihii lagu dilay waryihii u dhashay dalka Sacuudiga ee Jamal Khashoggi. Mr. Biden oo wax laga weydiiyay su'aasha ku saabsan in tallaabo laga qaadi doono Maxamed bin Salman iyo in kale ayaa waxa uu ku jawaabay in maalinimada Isniinta ay warbuuxa ka soo saari doonaan waxa laga yeelayo Sacuudiga iyo dhaxal sugihiisa. Mr. Joe Biden ayaa waxa uu ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo waxyaabaha ay ka hadli doonaan ee ku aadan dilka waryaha. Maalinimadii shalay ayaa ahayd markii sirdoonka Mareykanka uu sheegay in amiirka dhaxal suga ee Sacuudiga Maxamed bin Salman uu ansixiyay dilka waryaha qurbajooga ahaa ee Jamal Khashoggi sanadkii 2018. Warbixinta oo uu shaaciyay maamulka madaxweyne Biden ayaa waxay tibaaxaysaa inuu amiirku ansixiyay qorshaha in la soo qabto ama la dilo waryaha oo saldhiggiisu markaasi ahaa waddanka Mareykanka. Waa Maxamed Andar, Telefishinka MMTV.